مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدية يا وحو ماتا كولان لوغو ديار قروبي يا دورشويك قلياشا وكيلة يا ديغانكا اي برتما السنة كاني قرشي سنة لغابتو وحو لقاتي برسا بضا يوز بايرادة ديك موينك قلدوانا دالكا كولان كان اولوغو قبتي حارنت مدحتو ايدا اي وحاي قيبكا اها مدحت وزارة ريمها كودا waxaanu madaxweynuhu ku dhaafuray khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo su'aalka ku haysa muhiimadda ay leedahay xukuumadda ku diyaar garowdo doorashooyinka soo socda iyo soo kala shuruudaha loo dhigayo ku ilaalisa codkasta oo mas'uuliyad umadad haysa tamaana kaga jira inay mar kale soo sharaxdo madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu geesta kala sheegay in xaaladda kala guurka ee la galay xilliga doorashooyinka soo socda ay barasaabada gobolada mas'uul ka noqon doonaan ilaalinta shuruucda doorashooyinka iyo dhowrista xuquuqda musharaxiinta shirkan maanta isku nimid waa aad u muhiim ah waxay inta ay ansixinayaan guurti ee nisbsanayna waa shir taariikh ah wuxuu taariikh u yahay muddo ka dambaysay doorashadii ugu horeysay dawladda hoose waxaanu galeynaa doorashadii ugu horeysay ee inagu ay ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan marka cadow badanna waynu laalahay oo xagga dacir u baahan marka waa arin taariikhi ah mas'uuliyaduna waxa saarantay intii halka fadhida seen u shaqaynayna waxa ku xiran tahay sharci qaadada inuu joogaaro waa sharciga lagu heshiiyay waxaanu ku yeedhay markii hore inaanu is xusuusino ka balano isla fahamno saacadan in ka shaqaysan dalku soo shaqeeyay iyo sharciga la raacay dalku imika markii boo doorasho la galay marxaladeedii aan saaxay warqadii maalinta doorasho la qabanayay in ilaabiyay dalku wuxuu galay xaalad doorasho sharci wuxuu doon sheegayaa maalinta qofka mas'uulka ah ee doonaya inuu doorasho galo uu liiska keeno ka shaqo dowladu haya wuxuu dowladu ka hayay ee kaambeynka galayaana waqtiga uu soo rasa galo shaqadii ka soo baxayo siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii u hayay suu noqonaya isla loo wadaayo yaa awooda yeelanaya ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee mayor ahaa xilligiisu u dhamaaday mar hore dhamaaday meheray waqtigoodi iyo dowladda hoose intaa waxaa lagu garaacayay hadda looma kordhinin baarlamaano buu kordhinin hadda umaad kordhinin deetana waxay horta aynu hela waqtigii doorashada inay xaggeeda ka diyaar garowdo dadka la dooranaya ee la doortay ee xogolayaasha ah ee meheradii may diin doorashada laakiin doorashadii baa diyaar garoobay weyday mar hadday diyaar garoobay iyagii ganaaxa mala hadda iyagii ku dhacmayso waxay ku dhacaysaa cidii diyaarin weyday doorashada maanta doorashadii diyaartay marka warqada la saaxay la waqtigii waa la qabtay golayaashii dowladaha kaambeykii ba galay laba waxay u gacan banaa yihiin doorashada waxaa si haddana loo baahan yahay laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan isay doonaan u isticmaalin waa awoodii magaalada hadduu haysto oo ilhaar dadka la tartamaya waxay nagu waajib haddaynu dowladu dhexana inaanu ka ilaalino qofka doorashada galaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale makaanikii doorashada tartanka galaya ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado mar hadduu doorashada galayo wuxuu la sinmayaa walaalidiisa uu doorashada la galayo isagoo aakhirinta si aad uga sureyn oo ilaaliya kiiska madaxda ka sakhraysaan inay ku ilaaliso qodobadaas aynu u baahnay inuu isla fahmo waxay intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad ugula taxadiro mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guuri galayo dowladda dhexay saarantay marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awoodi ninka murashaxaana aanay ku xadgudbin marka waxa weeye ninka murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladdii hoose labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahay isaga in xaqiisi la ilaaliyo isaguna ninkii baa waxayay awood hayana inuu awoodi qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale dowladda dhexaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso gobolada waxaa ka wakiila barasaabada xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsamo socodka doorashooyinka maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho barasaabku wuxuu noqonayaa markaa guddi goodiga ninka u madaxdaa inuu executive inuu arrinta fuliyo
oo uu dadkii kale ilaaliyo oo wixii gardaran qabto oo kiina gardareeyo wala saabu waxa looga baahan yahay inuu ku ilaaliyo in siyaasadii commissionku wada doorashada ahayd raaco qofka mas'uuliyadda saaranta waa isaga ee qaranka oo okay isaga hoos imaadaan booliskii iyo ciidamadii ay isagoo raacay tilmaamaha NEG gudiga commissionku iyaga hoggaamiyaha doorashada isagoo raacay meeraha sharaxan ee xilka badahaya iyo xogayaha dowladda hoose oo dowladda dhexe mid tahay iyagaa ka mas'uula intay joogaan SCH oo socdo hantida qaranka waxaase la ogaanaya oo keer badan siinaya barasaab iyo hantida dowladda waa inay ilaaliyaan marka waxa loo dhahay ninkii hadduu dadaali waayay tiis u jeetay laga qabto maanta fursad waxaad u jeedaa oo joogtaa aakhirin inuu tudha kambay kara gala xaragada ku gala in badan baa joogtaa ku ceebina awooddii ugu riixaya ka koosasabaya yaa la dhicin awooddii ugu riixaya waa inoo gargaarna waa ragga sharaxanay mayrada ah taasi waxa weeyaan waa buruska cusub ee galay marka uu socono maxaa soo kordhaya sharciga raacayna muxuu noqonaya dheedka la geeyay kuraasada la geeyay in commissionka waqti weynaad laakiin deegaanadu hadday ka indhabeelaan shuruucda ku qoran dhammaanta xil baa naga saaran war sharcigan jaamacad maya hanti maleeya waxaa shuruudo badan baa lagu qoray ninka deega sharaxaya waxaana loogu sharaxay deegaanka hadhow waxay kuleeyaan bay dalu tahay haddaad u qariso iska dhaaf soomaalilan dee gurigaaga waa dubaysaa fura saab kuraa maanta waa awoodda koowaad ee gobolka waxa ugu horeeya oo buldhigeeda la arintaa oo dembigeeda la leeyahay xisaabta xisbiga gobolka jooga ayaa koob ka ah inuu ku ilaaliyo qofka sharciga hadduu xisbigii qaldamo waa bini aadam laakiin mas-uulidda labaad commissionka qaranka markay soo gaadho in layskaa lagu hormiyo maxaa qolka ugu dheeraanaya haddaynu sharcigaa hirgelinno oynu qodobada shuruudaha ku xidhan hirgelinno waxaa laga yaabaa inaynu wanaag kala kala kulmo haddii kale dad waa aan waafaqsan baa imanaya taasina waata doorashada sharcigeeda waxaan kusoo koobayaa shirkanan isku nimid waxa weeye inaynu sharciga xasuusino inaynu ku talagalo xilalka aanu ku wada shaqaynno waanu gelinay xaalad doorasho keligeen ahay nimankii farajeyn hogaamin jiray xagan ka badhan jiraan dhibal hadday isu kahay daayaana wa caqli baanu leenahay haddaynu istijaabinay oon doorashada labada isa saaran ay nagu cusubeen horey jirjiraanu galay sidaynu u ilaalinaynaa inaynu isku xusuusino sidaynu u wada shaqeyna inaynu isku xusino inaynu ku heshino ra'yigiina soo jeedisaan ruuxa seyna hor yaalle oo qolana duruuftooda soo sheegto isu geyno deetana waxaynu isku ognahay oo sharciga wixiynu ka weynay ee inaga duwan aynu xulli ka samaysano waxaanu ku yeelay warsaanka waxaynu fulay xilka intaa leeg darkeedna xaaladaas ku kala sugayay bariga iyo galbeedka wasalaamu calaykum waraxmatullah xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaanaysa hargeysa